wararka naga soo gaaraya magaalada beled xaabe ee gobolka gada ayaa sheegaya in xalay habeen badhkii halkaasi lagu dilay dad kasoo jeeda beesha qoomiyada oromada dadkaas la dila ayaa gaaraya ilaa sideed qof halka tira intaas ka badanneh la dhaawacay dabley hubeysan ayaa sideed ruux oo oromo ah ku dishay gudaha beled xaawo halka ay dhaawaceen toddoba kale dadka la dilay iyo kuwa dhaawacmay qaybtood ayaa la dhigay cisbitaalka magaalada beled xaawo halka qaybta kale ee dhaawacantana loo qaaday isbitaal ku yaala mandheera dableyda dilkan geysatay ayaa la wariyey inay oromada ay ugu tageen xaafad ay ka degan yihiin magaalada beled xaawo kadibna ee dil iyo dhaawac u geysteen intaas kadib dableedan ayaa isaga baxsatay gudaha beled xaawo kadibna u tallaabtay duleedyada kale ee magaaladaasi dadka deegaanka ayaa da dhacdadan la xiriiriyey dagaalamayaasha al-shabaab inkastoo xaqiiqda dhabta ahi aan la haynin dadka kasoo jeeda qowmiyada oramada ee halkaasi degan ayaa la sheegay inay yihiin dad ka shaqaysta magaalada beled xaawo ilaa mandheera halkaasi oo ay ka shaqaysanayeen in muddo ah sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah iyo dadka deegaanka halkaasi ogaysiis muhiimah dhammaan dadweynaha soomaaliyeed ee kunool muqdishii nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in doctor cabdifitaax sheekh cabdulaahi oo ku takhasusay daweynta cudurada cunaha dhegaha sanka iyo maqaarka horeyna uga howlgali jira cawaala t waxu hadda ka howlgalaa rugta caafimaadka ee kutbaqaad boliclinic center an farmasy ee ku taala isgooska manibolio ee magaalada muqdisho dhakhtarka waxaa heli kartaa gelinka hore oo keliya haddaba kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda haddaba horey u gaar rugta caafimaadka kutbaqaad boliclinic center